saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo warbaahinta soomaaliya halkan joogta aad iyo aadan idiin salaamaya bulshada soomaaliya oo aad waxu tabin doontaan waa salaamaya meel kasta ay joogaan waxaanu ku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay golaha midooda murashaxiinta ay ugu talagaleen xaaladaha dalka iyo meelaha ay marayaan iyo dadaalada ay wadaan inay wax uga tilmaamaan ugu horeyn bulshada soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo abaaraha meelaha ay ka jiraan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado taa ka bacdi annagu haddaynu nahay golihii midooda murashaxiinta waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo dadaaladaasi is-imaatinadaynii iyo la kulankii bulshada qeybaheeda kale gedisnaa iyo daneeyaasha arrimaha soomaaliya ama saaxiibada soomaaliya intaba aan wadnay saakito waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada ama dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed madaxweyneyaashooda waan la kulannay runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay habka aan u aragnay inay wax ku xallismi karaan consaynka aan arrimaha qaar ka qabno waxaanu arkaynay xilli doorashaedkii daahay in dowladda dhexe gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso oo shirkii dhuusamareeb kasoo dhaqaaqay kasoo dhaqaaqidaas ma aanan ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaameyn karo in lagu dhaqmay hadda lasoo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda soomaaliya ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo afar sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meeshaa ku shirayay inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashaan la isla soo dhaweeyo annagu haddaan nahay golihii midooda murashaxiinta waxa kaliyan qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna hay-ada amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba kulay ku yeelanayso in ay noqoto gacan middii hore aan ahayn walaalkeen maxamed cabdullahi farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo gacan aan ammaanan ku baranay ma ahan gacan aan utulid ku baranay ma ahan gacan aan wixii laysla lahaa inay in laysla leeyahay ula dhaqanto ma ahan gacan dad ku maqan yihiin waaye dibadbaxa ku maqan yahay dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay maalin la arkay wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso taa waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha amba shirkii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka airport hotel taas markaan halkaas uga baxno qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan sii jiritaanka iyo xameesha inay joogaan waa la garta laakiin waxyaaba waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeeda lama joogo awooddeedii sharcina ma ay laha warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah dad kala dirid ah dadka iskahorkeenid ah muddo u kordhin ah maamul afartii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhin ah la yidhaahdo gaadma ah kala wadid ah isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro waxna waa cidda soo alifto waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go-aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday maxamed cabdullahi farmaajo inay ahayd runtii aadan uga soo horjeednaa aadan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli-xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo ilaahay baa wixii dhintay soo nooleeyo laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin taasna bulshada soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto cidda samaynaysana ma anfici doonto aayatiinka ummadda soomaaliyeed dan uma ahan taa markaan marka halkaas uga baxno dalka soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda soomaaliya inaan la wadaagno dalka soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa soomaalidu meeshaabay nala rabaan madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa waxaan u rabnaa deganaashaan u rabnaa nabad baan u rabnaa miis ku dhammaato xaaladooda in laga dhigaan rabnaa heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii carta lagu soo heshiiyey oo afar sanaaleyna ahayd afartii sanaa mar in la isdoorto dastuurkaan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa dadka soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaasi mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo
oo dulqaad iyo maxaan ku yiraahdaa isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda afar sano tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya anagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay, doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, misku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdilla-aantii, afar sanaalaydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kama dhegaha ahaa inuu noqdo doorashooyin hal mara dhacay oo xor iyo xalaal ku dhacaasa keenay ayo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan, kordhin bay ka fikirayaan arrinkaasi. Soomaaliya aaminideeda buu khatar ku yahay, isla socodka buu khatar ku yahay, amniga buu khatar ku yahay, sameeyo uu khatar ku yahay, maxamed cabdullaahi farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qorogana laysla qabsado, xukunkina meesha ka baxo, qarankina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay. Laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa jidka anagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka nagu ogeedeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdilla-aantii, waa dadkii naga dhintay inaana dad kale ku darin. Jidka waalkeen oo rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Waalkeen qoriga kor u qaaday kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camaliya u leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambayn doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waaye, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa waalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diida Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihin. In maamulada qaar madaxweynaha ay gaar ahaan ugu diray ula diray xildhibaanadii sixdanka marka mid uga musharaxiintu kulanka miyay ka qayb galeen mise booqasho ay ahayd? Annaga kulanka waxaan u tagnay, walaalaheena baan u tagnay, fariimaan u wadnay, aragtida annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oon inteeda badan matalayno ayaan aragtida aan ka qabno geedi socodka iyo kaalinta iyaga ay ka qaadan karaan iyo waxa Soomaali maanta la siman ayaan u gudbinay. Runtii aadna way noo dhageyseen, aadna way noo soo dhaweeyeen, kama aanan kor tagin iyaga baan wacanay, way waafaqeen, waa u tagnay. Waxaan aaminsanahan ugu tagnay dadka u tagay waa laba madaxweyne hore, waa ra-iisul wasaare hore, waa wasiiro hore, waa gabigood waa murashaxiin, waa garaadley Soomaaliyeed, aqoonyaha Soomaaliyeed, fagaaraha siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Dadka dad ka mid haddaan la heli lahayn farmaajo maanta mana ku amar taagnayeen, siyaasadana kama soo dhex muuqdeen. Dadkii soo qabtay oo keenay oo magacaabay oo ku garab isaagay iyo kuwii xilka ku wareejiyay waaye. Marka waa qaamaad amba soo joog Soomaaliyeed oo siyaasadeed ayaan ugu tagnay meesha oon ku matalayna golaha midowga murashaxiinta Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan bedelay ma jirin. Baarlamaankii haddii la yiraahdo baarlamaankii ma shaqaynayana wax suurtagala ma aha. Marka si walba ha ahaatee baarlamaankii hadda waa shiray, wiggaanna haddana wuu shiri doonaa haddii allah uu dilo ogolaado. Walwalka iyo cabsida aad ka qabtaan in baarlamaan loogu yeeray covid ama inuu ka shiro, walwalka adinka gaarkood ka qabtaan muxuu yahay? Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dhismaa dastuur. Dastuurka qodobadiisu waa ay cad yihiin, baarlamaanka mudaxileedkiisuna waa ay cadda. Mararka qaarkood waxaa la isku dayaa sharci baa la baasiyey, shuruucdu way kala sarreysaa. Dastuurka waa ugu sarreeya, sharciga baarlamaanka soo saaraa ku xigo, maamulada wasaaradaha iyo waxyaabaha la halmaalo iyo wareegtooyinka ku xigo. Baarlamaanka qodobkan oo asagaa sii joogaya shaqeynaya horta waa barnaamij sharciyagu ay soo saareen oo dastuurka khilaafsan, oo afartii sano ka gedisan. Xataa joogistaas nafsadeedana markii si niyad wanaaga loo fasirana waa inaan dalku baarlamaan male la dhihin oo baarlamaankaas uu sii joogo oo waxyaabaha necessariga oo kala shaqeeya dowladda xukuumadda. Xukuumadduna markii baarlamaankaas waqtigiisa dhamaaday iyadana sideeda waa howl sii wada ayay noqonaysaa. Baarlamaan maalinkii xilkiisa uu jiray iyo markuu xilka ka dhamaaday isku awood ah dunyada kama jiro. Sharcigaas kaasna saasaan ka niri covid-19 baa loo ballamay been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira. Xildhibaanaduna aragtida kama midaysnayn. Xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in kulankii saakay gaadmo looga jeeday. annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno, laakiin waxaan diidanahay in ummadda Soomaaliyeed la gaado oo maalinna wax loo sheego, wax kana la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha markii la ridayay
ajendaha la soo saaray ma aanu ahayn in ra-iisul wasaaraha maanta loo codeynayo isla markiina waa la sameeyey si qaladana waa loogu codeeyey fiditaankiis